السلام عليكم كسو دوالة دروس ميديا سبسكرايب دي هدي آدان هروتهين حال انت خلافات کا قوسكا قبادو وين اي اوغاتا انو ننكو يهي مسول تلادنا اساقو لي يهي يادنا اي واجب كتاه اني اقبشو كليا وحي ننكو اقبلينين وحي حاران او دينت خلافسان انتا وحي كبحسان مركا خلافي مادو وحا حبون اني تيدا كتناسشو او اي تيسا قادتو waa inay gabadhu u tanaasisho ninkeeda xitaa haduu isaga ka gardaran yahay oo ay eegto dhibta ka dhalanaysa haduu khilaafka sii socdo. Gabadha aragtida dheer waxay xeerisaa arrimo muhiim ah oo mustaqbalkeeda iyo kan caruurteeda u dan ah. Arrintan lagama wado gabadha ninku siduu doono ha u gumaysto iyadana ha u dulqaadato, ee waa tusaale muujinaya xaqa uu ninka ku leeyahay marwadiisa. Mana jirayso qof xaq u taagan inuu qof gardaro ku raaco, ee adiga gabar yahay waxaa ku saaran oo waajib kugu ah inaad ninkaaga adeecdo. Ka fogow kalmadaha xunxun oo dhaawacaya qalbiga ninkaaga inaad ku hadashid marka uu khilaaf yimaado. Iskuna day inaad hadasho adiga oo degan, kuna hadal kalmado wanaagsan. Marka waxaan lamaanayaasha isqaba kula talin lahaa inay ka wada shaqeeyaan wanaagga iyo samaha, ayna ogaadaan inuu khilaafka guri ku dumo oo uusan guri ku dhismin. Miyahow adigana waxaad ogaataa inaad tahay hogaamiyaha qoyska, hana isku dayin inaad iska burburiso noloshaada, farxaddaada iyo qoyskaaga wanaagsan ee uu Rabbi kugu galadeystay. Fadlan u tur gabadhaada iyo ubadkaaga. Sabskrayb dhaha kanaalka Duris Media, Sina Garcia, walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee wanaagga jecel. Wassalaamu calaykum.